qaran daawadiisii la helay dahashadiisii dheh bulaleyr hawada loo diriyo cadow digniintiis dheh damacigii shisheeyaha calyada dib u liqiisii dheh aarkii dunida afrika oo mar kale dagaalka sheemaya oo micida deelaystay oo duubtay jeeyaha dheh ilaa ay dakanadoodii helaan dib uma laabtaan dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa soomaali weyn, gaar ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta dhiigga cusub ee ciidamada ku biiray sannadahan dambe. Waxaan rabaa inaan la wadaago maasa kooban oo la yidhaahdo isugu jirta dardaaran, digasho iyo daraasad. Waxay tiri maasadu, damiirkaygu uma heelanayn dalabka suugaanta, maskaxdayda kuma daalin jirin gabay ka doondoon, daruufigu xambaartaa jirtay oo uma anduubnayn, digniin iyo risaali iyo manaam laygu daabacay dheh, dantu waxayse dhaafayn caqligu kaama diidana eh, dusha waajib iga saaran iyo door abwaanibo dheh, damanay soomaalidu xumaan kama ay diiraane, maskaxdaada ha laga dhigiyo daamankood jabane, xoolahaba digniin bay u tahay biifta didisaaye, inaan cadow degnaantooda helin dulucdu weeyaane, inaan cadow degnaantooda helin dulucdu weeyaane. Ekis doogtii nagu gaadhay iyo nabar dabaaqeedka, dagaalqaadkii soobiya ilaa daqarkii shaamow, qaraxyadii isdaba joogay oo nala ku daadduunshay, duqayn iyo diyaaraad ciriyo duulan ma ahayne, dabaabaadna soo weerariyo dowlad ma ahayne, dubayaasha nagu dhaca ayaa gabal ku daabnaaye. Magaydadii dadkeenna iyo wixii culimmadaas raacay, hooyo aan dambi lahayn wixii dunida weydaartay, wixii ubax la deegdhabay sidii duunyada oo kale, duqow iyo caruur iyo wixii duub la gowracay, dukun daakun wixii dabaqyo iyo daara laga yeelay, dugsi iyo iskuul iyo wixii bayd ilaah dumay, danyar koriyo gaari ah wixii daasad laga yeelay, duqayn iyo diyaarad ciriyo dowlad ma ahayne, dubayaasha lagu dhaca ayaa gabal ku daabnaaye. Wixii loogu dawgalay ayaan laba daraasayne, wixii loogu dawgalay ayaan laba daraasayne, dambaaburadan Soomaaliyeey aad la digi weyday, waa khawaarij gaalada ka daran sida daliisha ah, waa dulkii quwaysaro nebigu nooga sii degay, doorarkii saxaabada diliyo qulufadii diinta, dalaal inay ku sugan yihiin xaquna deganin joofkooda, oo ay daldalayaan qur'aan aan dibnaha dhaafin, dambas dhuxul huwanna ay yihiin diinta lagu sheegi, dib inay u soo dhalanayaan sabanka duuggiisa, nebigana dafirayaan ilaah darajaduu siiyey, sunnahana ay daba marahayaan diinta lagu sheegi, ma daliil ninkii aan ku odhan way dardarayaane, doqon iyo inay sabanayaan jaahilkii daganba, oo ay shabaq u daadinahayaan diinta lagu sheegi, ayagiiyo waxay duufsadaan dunida guudkeeda, jahannaba inay dagahayaan moolka darakaadka, oo ay ku daa'imahayaan diinta lagu sheegi, ninkii ay dilaan iyo ninkii dila khawaarijta, asagoo dembigii laga dhaqo daahiruu dhimane, oo dabaanadii shuhadadiiyo darajadii qaatay, oo darkii rasuulkeenna iyo sii darsaday xawlka, allaahuma sallim wasallim wasayid washarif wakarim wacadi mubaari calay, maqaam loo diyaarshana uu jiro oo ay dagayaane, daris inay saxaabadii noqonayaan diinta lagu sheegi, daris inay saxaabadii noqonayaan diinta lagu sheegi, afartaas daraasaa sharciya oo la daahfuray dheh, diinka beerturjume, diinka beenturjume iyo bidcada dabargo'oodii dheh, diinka beenturjume iyo bidcada dabargo'oodii dheh, daruurihii jihaadkii iyo kacdoon daaha loo furay dheh, dadkoo seexday danab toosiyiyo wariiqda dayreed dheh, da'amo ushinkeedii geliyo karardii laamaa dheh, dusha waajib iga saaran iyo door abwaanimo dheh, iminkaasa dayaxoodii dhacay fahan dadkeenniina, ciidankeenna duman maanta waa deeqdii eebbahay, waa dadaalkii madaxdeenna iyo daacadnimadii, dallad loo dhan yahay oo dirays qaran la weeyaane, isku duubnidooduna fariin durugsan weeyaane, daabiyada inaanan ahayn dulucdu soo maaha, inaan nala ku diigdiigan karin dulucdu soo maaha, soo inaan damiir leennihiyo qab iyo diin maaha, dalku inuusan beec naga ahayn dulucdu soo maaha, qaran daawadiisii la helay dahashadiisii dheh bulaleyr hawada loo diriyo cadow digniintiis dheh damacigii shisheeyaha calyada dib u liqiisii dheh aarkii dunida afrika oo mar kale dagaalka sheemaya oo micida deelaystay oo duubtay jeeyaha dheh ilaa ay dakanadoodii helaan dib uma laabtaan dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.